السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي هذا قيمها يغاياها بضم ومسكين كذو قبرتين برامي شطي لما نرول بدوني دعال ذا كجوكتين سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا. سودو هذا أصحابي سودو هذا مرول بقى جوكتين سودو هذا سودو هذا أصحابي سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرول بدوني على ذا كجوكتين سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا أصحابتي ذا قيمة غاية أبدا ومسكين كذا غبرة تمبر من شطيلة مرول بدوني على ذا كجوكتين سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا أصحابتي ذا قيمة غاية أبدا ومسكين كذا غبرة تمبر من شطيلة مرول بدوني على ذا كجوكتين سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في ذوق الشرقري لو ذا أصحابت هذا من والباء جوكتين وعلى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سعدوا هذا أصحابتي هذا في ذوق الشرقرة لو ذا أصحابتي هنا في ذوق وشرين ما انت أدو إلى هذا من والباء جوكتين وعلى. السلام عليكم قاياس إنك يكود لي دقمة بون ديري قبدي يويلكي وقال هذا مقدشو هذا يعني أقول ماذا إليني دولة الصومالي يو محكمة دا إذا ماذا قلب كسيدة gudoomiye shuuti aad ayaan uga mahadcelinayaa baaritaan dheer sijii dheer maxkamaddii oo la keenay maanta waxaa lagu xukumay dil toogasha ah. Aad ayaan uga mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada qalab sida intaba aad ayaan uga mahadcelinayaa. Aniga codka waa okay, codka waa okay, dhinaciina waa umaleynayaa dhinaca uu ka gaabsan yahay codka, ani codkay waa ii buuxaa. Aya hadda ka warama, hadda okay soma, hadda okay mao, hadda okay soma codka. Maqal ma jiraa, maqal ma jiraa asxaabey, maqal ma jiraa. Qofkii aan maqal jirin waa ii sheegi karaa, maqal ma jiraa. Codka waa okay, thank you Amir, thank you, thank you. Abwaanadeeda taleefanka iska dheere, taleefanka iska dheere. Marka aad ayaan ugu mahadcelinayaa ninkaasi waa dhaqanqabihii magaalada Muqdisho rabshadaha u horseeday ee askarigii degmada Bondheer ka tirsanaa. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Aad ayaan uga mahadcelinayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumadiisa. Askari walba oo qof Soomaaliya sidaas u dilay sidaasaa u dambeyn doonta. Dowladda Soomaaliya oo guuleysatay maxaa ka jiray in madaxweyne Sheikh Sharif iyo Xaashiq isku dhaceen, inta waa wadi doonaa. Cayni gabadha leeyahay waxyaabaha leeyahay waa ku dhaceen. Aad ayaan iyadana in kaga warrami doonaa hadduu Ilaahay raadi. Fiidooga shargare la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin waxaa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaa waaye askarigaas oo dil toogashaa lagu xukumay oo aan dowladdu uga mahadcelinayo Xasan Sheikh iyo Sheikh Sharif oo la sheegay inay isku dhaceen oo kala tageen kadib muuqaal baryaan muuqaal la duubay iyo Facebook muuqaal la duubay ee balaaya socod ilow yaa wax naga duubay, ilow yaa wax nalaka duubay, maxayaa la duubaa la sheegaya madaxweyne Sheikh Sharif Xasan Sheikh muuqaal madaxweyne kula hadlay ka duubay tii dheerada ka dhacday. Marka waxaa waaye balaayo dhan war dadka maxaa waa duubitaan iyo balaayo geliyo waa yaabeeba ilaahu duubitaanana gelin ilaahu sharafteen wariyaha waa waaye magaca la ilaahsado, magaca la ilaahsado fiidooga sheergareeya waa maasantahay thank you. Marka qof walba sidaasaa u dambeynaysa ninkii dad islaameed iska laayow adan xabsigaasaas ku cabisaa in muddo waa xirnaa madaxiisa fiiri madaxa lagaa goydi waa ninkii magaalada Muqdisho dhibaatadaas aad ogeeda u geliseen oo madaxweynihiisa warkiisa lagu jajacay rabshado maalinan magaalada ka dhaceen laba qof oo haweeney iyo nin isku kordili. Marka askari walba sidaasaa u dambeynaysa maalinun maalin lahayn waa dhimin doontaa dhadhanka macaanka dilka aad geysato fooshxun maalinaha maalmahayn waa dhimin doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maalinaha maalmahayn ama maanta baxso ama laba bilood dhuumo ama saddex bilood dhuumo ama sideed bilood dhuumo sanad dhuumo saddex laba sano dhuumo maalinaha maalmahayn waa lagu soo qabanaya hadduu Ilaahay waa dhimini macaankeeda. Marka fiidooga sheergare la wadaaga asxaabtiina koorumka nuu buuxsamo dowladda Soomaaliya oo guuleysatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo guulo hor leh sii gaaraya August 21 ayaa noo ballan doorashada dalka hadduu Ilaahay yiraahdo. Waqtigaasaa la iskugu imaanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta ka horeysa xildhibaanadii iyo doorashooyinka ayaa la gelayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qof walbana waxaan leeyahay sidaas ku ogow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guuleystay, qaranka Soomaaliya waa guuleystay, cid walbana waa guuleysatay. Madaxweyne Sheikh Sharif iyo Xaashiqna waa kala tageen, waa isku dhaceen, waa ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta heshiiskooda
soomaalidana ma ugu jirto, la kala tagooda soomaalidana ugu jirto. Maxaa yeelay mid ka mid a wuxuu ogaanaya xaqiiqada jirta iyo dhibaatada jirta. Soo dhawaada fidoga sheergale la wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa inaan mid kalkan in kaga digo gabdhaha sharafta leh. Horta wax badan oo soo socday ayaa ilaahay subxaana qaadira uu gabadhaa soomaaliyeed ka celiyey oo sharafteedii magaceeda lagu dilaayey. Gabadhaasi waa gabar soomaaliyeed, waa gabar reer Muqdisho. Inta aan ka aqaano baraha bulshada ku aqaanin, gabar asturan, gabar jalbaab qaadata, gabar xataa sawiradeedii iyo facebookyadeeda dad badan ay facebookyada ku furteen, sida iyada laftigeeda ay sheegtay oo dad badan ay iyada iska dhigeen. Haddadan qofaasi qoriyey leefan mar dhow soo gala waxyaabihii ugu dhacan ka hadla oo qof cusuba wixii dhacaba qofa facebook ka furanay. Dadka social media isticmaala kale anaga kale facebookyana ku furtay dad lagu aflagaadeeyo, laakiin dadku wayna yaqaaneen anaga facebookgeena saxda waa kan. Marka waxaan rabaa inaan fidoga sheergareysiin dhammaantii, waxaan ka codsanaya inaan fidoga sheergareysiin oo la wadaagtin asxaabtiina. Ilaa koorumku noo buuxsamay waa sugannaa koorumka fidoga sheergareeya. Dhammaantiin boqoradda dhammaantii waa inu wada jeedaa. Anaga mid ogaada haddaana dhalinyarada soomaaliyeed ee social media ku jira oo anigaa number kow ku ah, raalli kama ihi, mana sheer gareeyo, mana soo dhigo facebook gabar soomaaliyeed oo xataa waxyaabo foolxun layga soo diray weligay facebook ma soo dhigin. Waxyaabo badan oo laysoo diraa jirto aad u foolxun badan, dadna lama wadaago, qofna uma diro. Wallaahi barta laygu soo diraa ku dhiligareeya oo wallaahi waxa waaye. Taasna micnaheeda waxa waaye qofka uma daniinayay anaa magacayga iyo sharafteeda ilaalsanay, anaa magacayga iyo sharafteeda ilaalsanay. Qof islaameed hadduu magaciisa iyo sharaftiisa iskaga ciyaaray isaga, adiga kaaga inaa ilaalsato waay. Maruurkayga si fiican dhigays fidogana sheergaree. Gabdhaheenna anaa ma ogolin in waxyaaba xun lagu sameeyo. In gabdhaheenna waa gabdho aada u jilicsan, waa gabdho aada baalki iyo sheeg u masaakiina, dareenkoodana uu iska fudud yahay, jeceyl beena lagu abuuranayo oo maantana waa ku jeclaya xaleen kuwarigooda iska yeelayso wax walba laga samaysanayo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha soomaaliyeed maanta adduunka la socotiin, maanta waxaa la socotiin baraha bulshada, maanta youtuberada la socotiin, facebookyada, tiktokka la socotiin, sharaftiina ilaalsada, sharaftiina ilaalsada. Waxay noqotay hadda saaxiiban kula noqonaya aniga adiga sheekaan wadan dhex maras in muddo aan sheekayseena muuqaala ii soo diraysaa, ama adoo qaawan, ama adoo dhar markaas gashanaya, ama adoo jirkaa qaar ka mida loo jeedo. Hadhowdii waxa waaye sheekadii iyo dantii akaalaha waa isfaham weyne. Waxay leh walaalow iga dhamow, jaa aniga marka maxaan bilaabayaa inaan isticmaalo sawiradaadii iyo wixii dhex mareeyey inaan isticmaalo si adiga aan sharaftaadii magacaaga aan u dilo. Haddaa aniga ku waayey maaha qasab inaan baraha bulshada ku dhigo, maxaa yeelay qofkaasi calaf umalid, qofkaas calaf umalid, dadaa laba sano isla socday, dadaa isku oon jiray, dadaa isku dhafri jiray, dadaa taleefanka iskula hurdi jiray, maantana gabadhii ilmo kale do dhashay isagana ilmo kale u dhalay. Calafku waa calaf, wax walba calaf. Gabadhan walaashaa ee baraha bulshada aa dhigee oo maasantahay, thank you, thank you, oo maasantahay. Marka fidoga sheergaree please. Waxa waaye gabadhaan haddii sharafteeda iyo magaceeda lagu ciyaarayo, horaa dad badan ugu ciyaari lahayn, horaa dad badan wax walba ugu dayeen, horaa had sidaas anagu sidaan warkayno, anagu sidaan warkayno. Maxaa yeelay gabdhaha magaalada Muqdisho ama gabdhaha baraha bulshada laga arko, gabdhahan weli ka aragnay muuqaalo xun oo laga wareejinayo ma arag. Waxa dadku ay sheegayaana waxa waaye waa wax yar. Hadda muuqaalka la leeyahay gabadhaas laga diyaariyeyna oo saakora lai soo diray oo aan yaabay oo waxay sheegay maxay tahay gudoomiye, muuqaalkan fiiri, qof aan uhdiyo qoraliisa qor gudoomiye, muuqaalkan fiiri, muuqaalka mara kuruufta ma shaqeynay, maxay tahay waxay soo dirtay. Unoo ceebaa dhacday gabadhaana maanta saas, waxayba ka dhigeenba gabadhii inay qaawan tahay oo sagsi samaynayso, ama iyadii nin sagsi la samaynayso oo iyadii ii sheeg ay qaawan tahay oo jirkeeda qaawan yahay oo qorka qol ku dhex jirta. Muuqaalka qofkii markuu arko wuxuu leeyahay muuqaalkan maxuu kugu shaqeyn lahaa. Markii muuqaalkii la arkay oo dadkii arkay ay ka hadleen waxay ku leeyihin waxay dadku muwaaliyiin, ninka dadku waxay sheegaan may la'yihin. Marka dadka soomaaliyeed baraha bulshada wax ka raadinayaan, baraha bulshada ay wax ka raadinayaan. Wilaahan ku dhaartay kun qofooda iisoo dirtay waa yaabay, kun qofooda iisoo dirtay
وياب وحير وعك قال لي زين معيتك ورقبت الآن إن شاء الله أنا كسو هاللي مغالك قفل ورقدومي مغالك مركي لغو صدري مش غيري مركي دم مغالك ويلا إيه صدري مغالك مركي في رسد بعيدا قف اسك جيب وعرف كنو نوعيني بس واحد كلا وكجيب تاوي لا تمجبت أنا إني شيء قف كلا إقدم بي يالويدين واحد مغالك اسي كجرة واحد قبرنا شرفت مقعي الدلية أو مستقبل كيد الدلية معه قرتي ذا سو قاوني ما دحيدو قاونا دلي سوق لي حتى نثي قبل الناس هذا لا ما اعرف جير كذا لا ما اعرف حبت كذا لا ما اعرف علوش كذا لا ما اعرف لوي هذا لا ما اعرف انت اس بكم جبت قفي اسي غني سلام اعرف عرف كذا انه نوحنا عرف كذا انه نوحنا سو يا عرف كذا يكالصو لا يفهم كجرا بس انت اس بس بروكي يسفعوني يسفيدو وشير كري مركه وحواي نينكيا وحو كدغيا ee ama ay u dhalalsay ayaa wuxuu ka dhigayaa wax weyn oo ku raadinaya uu leeyahay ee sidaas aanay idan dhaxmartay waxa wax soo qortay waxa meeshii yaal ma jirin maxaa ka leh horta qofku muxuu ka leh marka waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iideysto fursad qaaliya opportunity maalna leela gabar walba oo Soomaaliyeed muqaalkan maanta wuxuu tusaale u yahay gabar walba oo Soomaaliyeed gabar walba oo Soomaaliyeed ayuu tusaale u yahay horta ogaada نيني قبر لا قلتي أما قبر ولا شيء س شرفت هذه خانة قبر إسلامية براه بنشاط مديو حماتنا وما جيست أنت سويت قف أنت أصلا كل يد وقعت بسوي أنا وحي الله شيء أفرق قبل الله إلاش أفرق قبل الله إلاش الحمد لله أفر توديبه والغبا أفر توديبه الحمد لله والغبا بروك يا جريس قبر ولا شيء ما أقولي إن براه بنشاط الله صديو إن إبراهيم بن شرط إسلكت ما أقول مدة سأيا كينسة إن أنا أنا جانا إلى عليو إن جبر كلام مقال كده أن ديجو إبراهيم بن شرط لجروني لجروني جبرنا لا لا تي دب أنا أقول وأنا جد هو يو فيلم ولا شيء يقول لما كي يقول يتمدعه هو يو فيلم أدم كوي الدنيا أدم كي داوني كوي الدنيا أدم في ذوق الشرق ريب بليس مرة والبرو ويني شجع كوميدي ده نجوجي قبلها شرفت لو ما سنتين أنا كواجب كنا أنا دلني هذا مسؤول كا أنت وأنا قلت أنا شير قرن إني كل فيديو وشير قرية بقولك يا جريس قبر أنا ولا شيء إلا الخوف كلا وحبيك رجال أنا وني كلا كلمة دلني هذا إذا ورس حتى كلمة أنا أسكال لي ولا شيء أو أور له أو جورج تيمت إن أور ويا لنا أنا قونين هاي فيلم حن دريمي يعني هاي ذي محي دريمي سا أبي محي دريمي قبر ده يذا كير محي دريمي سا بقولك يا جريس فعلوا جريس هذا هذا ما أنت لا أقصى يقولي إسلامات إني دبعت كده عضو ده سو one day يقسم مره هذا كنا one day يقسم مره إلهي وغفر رحيم وأنا شد العقاب إلهي وغفر رحيم وأنا شد العقاب أنت سو أنت سو نينك جبر الصومالي الحما تلا دانو one day ويقسم مره وعد دميني هذا جبر كرة دارنا جبر ده هذا كده اللي دونت أيه إنه قن دونتا هدو إلهي إلهي وغفر رحيم وأنا شد العقاب أنت أصدق أوقاتي وعواي وندي ودمني وما تأقف للرئيس وندي وقص مره نوع عرتك وسمرت أما ولا شعات أما أذى حاس كأي لفت جدها أتو قضاء إن جرجا يضل قلنا جسنا يا أتمادو وركي رئيس إلهي وقف الرئيس وانشد العقاب قربيها إن ملاقي سر ولا قرة وحنك الله نيو وحن سمينه إنه يو حنك نغنى إلهي وقية وحبك مغرسومز هذا قبر إسلامات إنا أنت أور ويشو أما حرارة إنا تكون ناقصت وندي وكسامري وندي والله وندي وكسامري والله والله وندي وكس نو عرفت كسامري أنا قبر ميل دال نرتيا أنا قبر ميل دال قبر أنا ما هيو خسي وأكو عياري ما لا ما لا ما كيرن حاس كا أيه كوسامري أما هذا قبر هذا شيء كوسامري يدو الدول سارين الباب كوسكش هذا يدو الزارين الباب كوسكلي أو يفيلي مرود هذه ونكر أخرى حسني مرك الباب كسر كشقولي سرتها وإيمانها وإيمانه والله هو إيمانه إيه بالله إلهي وغفر رحيم وأنا شديد العقاب أنت سقو